wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada aan wadno waxay ahaayeen warar ku salaysan in si nabada oo heshiisa lagu kala baxo hirshabe la yihiiraan. Waa gartay, wadahadalladuma waxay ahaayeen wadahadallo hore u socdeen mise kuwo saacadihii lasoo dhaafay bilowday? Kuwo hore u socdeen waa ahaayeen, intaasna waxaan ku qaylinaynay warar aan wada hadalno, waxaan anagana ma anfacaan noomana kalmaan, sida aa u samaysayna ma aha si sharciga waafaqsan. Waxay yeelaysaan jowhar bannaankii naga tahay waa qaadacnay, wax ku darsan mayna anaga. Intaasaan lahayn weliyaasha soomaaliya oo dhan waa ogyihiin sida ay u istakaynayaan soomaaliya oo dhan ay diidan tahay, ayaa arrimahan dhibaatadooda oo dhan aabba iyo hooyo u ah. Waa gartay, waxaan rabaa jenraale, xiisadda hadda la sheegay inay ka taagan tahay gobolka Hiiraan inaad si gaara iga waranto iyo waxa sababay. Waxaan rabaa, ma jira in dagaal aad la gasheen xalay ciidamada ku sugan gobolka? Anaga nalama gelina, ayaga nala galay. Waa gartay, sidee wax u dhaceen? Bal nooga waran, sidee wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen Hirshabeelle waa qaadacnay, waxay si qarsoodi ah ku keentay dhowr 14 wasiir, 12 wasiir baan u maleynaya inay yihiin maalkaan aniga tiradooda xaqiiqadan. Markay yimaadeen ayaa waxaa la yidhi shirkii golaha wasiirada ayaan u fariisanaynaa oo aan ka dhigaynaa barito, war haddii anaga iyo adinkii isma ogolin, ismana naqaan, waana idinkaa dacnay, waxaan aanugu dul wadaan maqalkaba waaye. Taas waxay keentay inay dadka qasbaan, inay dadka xuquuqdooda ku tuntaan. Marka waxaad caddaynaysaa inaad idinku dagaalka qaadeen? Inay ayaga qaadeen. Waaye, maxaa khasaaro ka dhashay? Khasaaraha ka dhashay anaga labana naga dhaawacantay, ayagana 4 waa arkaya laamiga taallo. Ma dhimashan mase dhaawac? Dhimashan umaleeya anugu. Waa gartay, yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Yaa qaadanaya jenraale mas-uuliyadda dadka lagu dul dagaalamayo iyo dhibaatada dhacdaba? Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya dowladda federaalka iyo Hirshabeelle. Idinka ciidankiina oo adiga aad hogaaminayso, wax mas-uuliyadda ma ku leedihin miya? Wax mas-uuliyadda aan ku leenaa mar anaga xuquuqdeedaan raadinaynaa. Xuquuqda inaad hadal ku raadisaan maxaa idin diida oo idan xabad ku raadin? Ayagaa diiday, annaga ma diidin. Sidee u diideen? Waxay u diideen dhagay inaga furisteen, wax kastoo u sheegnay iyo si kastoo usoo dhoweynay waana aqbali waaye. Hadda xaggayga la hadlaysaa? Hadda waxaan kaga hadlayaa badweyne duleedkeeda. Waa gartay, waxaa warar soo baxay ay tilmaamayaan in kadib weerarkii xalay dhacay adiga iyo ciidankaaga la idin durjay oo haatan la idinku raad joogo. Hadda ma wax farqi ah u dhexeeyo deegaankii hore aad ugu sugnaydeen mise deegaan ka baxsan yada joogtaan? Annaga deegaanadayadu waa badan yihiin, magaalada deegaan aan ku leenahay, dhowr meelood oo kalena degaan aan ku leenahay. Waa gartay, meesha aniga ahaan joogo waa saldhigga ugu weyn waaye oo deegaanadaas oo dhan laga xukumo. Ma dhicin marka in anaga nala soo eriyado iyo waxaa sheegaysid, laakiin waxaad dareemi kartaa dagaal 3 saac socday inta uu la eg yahay xajmigiisa. Waaye, dagaalka markuu 1 saac ama nus saac socdaa la is eri karaa, laakiin mar hadduu xuduudda ka baxo uu 2 saac dhaafo uu 3 saac gaaro, dadka khabiirinta oo dagaalka yaqaana waa yihiin, meeshaas waxa aad sheegaysid maysan ka iman karin. Waayahay, waxaad sheegtay in sababta dagaalka aad u qaada ay tahay in ama la idinkugu soo qaada ama guud ahaanba loo qaadaba in golo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle ay ku shirayeen magaalada, sidaasoo ay tahay dagaalna waad qaadeen, waxaadna sheegaysaa inaad askar aad disheen, shirkina uu dhacay, maxaa soo kordhay? Taas kuma sheegin, adaa sheegay. Waay, laakiin adiga afkaaga ka sheegtay, adaa sheegay, aniga kuma sheegin. Maxaa sheegtay adiga cadday? Ka fiirso afkaaga ku sheegin waxaan aniga sheegay. Waay, inaad ka soo horjeeday shirka ka dhacay magaalada miya beena? Shir dhacay magaalada aniga keligay kama soo horjeedin, ummadda reegiyaan oo dhan ka soo horjeed. Ummadda guddoomiyoodii kacdoonkana. Waaye, laakiin hadda magaalada shirka waa ka dhacay, maxaad yeelaysaan? Magaalada shirka ka dhacay waa midda hadda aniga aad igu leedahay, iyadoo dad lagu dilay, dhiig daatay, nimanka shirayo ma soomaalida oo dadkoodii dilay oo dadkoodii dhaawacay oo dadkoodii baabi'iyey, nimanka shir u fariistay
لكن شركة وحال شركة وحال جنرال شركة وحال لغة هذا آيها مامولك هرسوعتك سيدا يقوى الشيء يعني حالها بين آدين ما يكجر قبلك إن لغا شيرا لباتة دادك هايستو محاكو جوان مانيكي دادك الدلعي ودادك الحرعي ودادك التوعي أيا كشر يا اللعي دانت دادك هدي يقوى الشيرين سيدا أصنع الشيء أنا وافق سنة حقيق دوري أشا وايا وريه وحرق ربا وحاو حركا يو يو وحكسيو وايا وكو كليغا جنرالي بل هادا رير هيران يغا يا فتها دي أبارة يو حالة دا كالي لكا عاكوفة يو هادانا حالة سياسة ديت إن لوغو دارة يا دقالنا داد كاقار يمكو دهان بمحبونو وحادوكتا رير هيران إلا دعي إلي العاصمات هيسن إلي الوحبارس هيسن إلي السن هيسن وحاي العنان وداد لعطو لجيبكو كسوكتا waye hadda halku muxuu ku jiraa kula tahay oo aad ku joojin kartaan dagaalka nabadna lagu qaadan karo oo deegaanka dib ugu soo laaban kartaan deegaankii waa bi joogada aniga aan ma isku dhisay waa deegaankii ugu soo laabanaysa maxayd waa bi joogada waxaan ula jeedaa inaad hubka dhigtaan oo aad magaalada soo gashaan oo dadka dhinaca ka raacdaan walaal waa jooga waa ku jira hubka inaad diidi karto iyo taagan nina male hubka inaad dhigtaan wax ka baxsan ciidanka dawladda ee ku sugan magaalada ee hubaysan marka laga reebo al shabaab dawladdu waa inay ka tirsanaadaan marka inaad hubka dhigtaan oo dawladdi iyo shacabki ay la shaqeeyaan maxaa ku jaban dawladdu ka hadlaysaa waa hadii la heshiiyo dawlad goboleedka Hirshabe oo adiga aan ku ogoleen xuquuqdii wariyeynimo iyo dawlad ku sheegaysa sidee rabtaa taariikhda wariyeynimo inay ku ficnaato waye hadda waye wa ku soo gabagabeenaya hadii aad xalka tilmaamto maxaad ku tilmaami leed waxa ay diinaysaa xalka reer Hirshabeelle xal laga dhaxay Hirshabeelle aniga mid wa kala go'nay wa ka dhacnay ma isu imaaneen